kulanti wanaagsan waa mar kale iyo barnaamijkeenii qubanaha VOA-da. Barnaamijkeena oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Xuseen Barre iyo Saare Cabdi Axmed qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo isu diyaarinaya kalfadhiga ugu horeeya iyo doorashada afhayeenada labada aqal iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Culimada gobolka Ohio oo ka hadlaya xagjiraynta lagu sameeyo dhalinyarada kadib markii wiil Soomaali ah uu weerar ka geystay jaamacadda Ohio. Saynis yahano Israa'il u dhashay oo ku guuleystay inay sheebaar ku beeraan lafa dib loo dhaliyay oo la gelinayo bukaanada uu ku dhaco cudurka ku dhaca lafaha. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena qubanaha VOA ee toddobaadkan. aan ku bilownay dalka Soomaaliya waxaa la soo gabagabeeyay doorashada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya inkastoo guddiga khilaafaadka ay laaleen oo ay dib u celiyeen 12 kursi oo cabashooyin laga keenay xildhibaanadan cusub ayaa isu diyaarinaya doorashada afhayeenka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha oo dhacaysa 28-ka bishan Jacfar Kuka ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho wuxuuna ku eegay sida doorashooyinku ay u dhaceen waxaa soo dhamaaday doorashadii aqalka hoose ee ka socotay maamul goboladeeda shanta ah ee Soomaaliya inkastoo ay wali harsan yihiin in ka badan 20 kursi oo ka mid ah kuwa beelaha Soomaaliland ee doorashadoodu ay Muqdisho ka socoto Soomaalida qaar waxa ay guul ku tilmaameen in dad Soomaaliyeed ay codkooda ku dhiibtaan 5 magaalo oo caasimadda ka baxsan taasoo muddo aad u fog aan dalka looga baran dalkan 47 sano ka hor ayaa ugu dambeeyay dadka Soomaalida magac doorasho leeyahay inay aadaan lugu soo dooranayo baarlamaanka ee federaalka ee heer qaran ee dadaal badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyadu ay wada galeen oo si wada jir ah loo wada galay oo wada tashi iyo isqadarin iyo isdhageysi ku yimiday ayaa maxuu ahaay sababay guusha maanta ka muuqato gudoorashadaasi waa soo gabagabowday doorashada maamul goboleedyada lagu soo gabagabeeyay gaar ahaan midda aqalka hoose waxaa hareeyay musuqmaasuq sal ballaaran oo lagu tilmaami karo kii ugu darnaa abid ee Soomaaliya la isku soo doorto doorashadan inaanay si cadaalad u dhicin 77 ee yaani xildhibaanada inta badan ay ku yimaadeen xeel ama xoog ama xoolo xildhibaanada labada aqal oo la saadaalinayo in inta ka dhiman maalmo lagu soo gabagabeeyo ayaa marka ay dhaarta dastuuriga ahi guteen waxa ay dooran doonaan guddoonkooda kadibna iyaga ayaa hogaamin doona doorashada madaxweynaha dalka oo kaabiga nagu soo haysa inkastoo laga walaacsan yahay mudanayaal sidan ku soo baxay caynka uu noqonayo hogaanka ay codkooda siin doonaan yacni qof asagu soo iibsaday xildhibaanka oo laga yaabay maalan 30,000 ilaa yacni $2 million inay ugu kacday haddii wuxuu rabaa wixii uu meeshaas geliyay 10 jibaar faa'iido ah oo ka badan faa'iidadaasna waxaa laga soo saarayaa marka uu horeysa yaani doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ku xigeenadooda waxaa laga soo saarayaa yaani madaxweynaha waxaa laga soo saarayaa yaani dawladda iman doonta dhinaca aqalka sare waxaa harsan 12 xubnood oo ka mid ah 4-tanka kursi ee uu ka kooban yahay buuq ayaana ka jira doorashada xubnahaasi harsan qaabka ay noqonayso diiwaangelinta xildhibaanada cusub oo ka socota xarunta maamulka baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa xawaare aad u hooseeya ku tallaabsanaysa waxaanu qorshuhu ahaa in shalayba la soo gabagabeeyo si Khamiista maanta ay fadhigoodii ugu horreeyay u yeeshaan Jaafar Kukay VOA Muqdisho Hay'adaha amniga ayaa wali baaraya weerarkii lagu eedeeyay inuu jaamacadda Ohio ka geystay wiil Soomaali ah dhamaadkii bishii hore inkastoo Daacish ay sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi ayaa haddana warbaahinta Mareykanku waxay hadal hayaan suurtagalnimada in kooxo argagixiso caalami ah ay xag jireen wiilka Soomaaliga ah Maxamed Colaad Xasan oo weerarkaasi ka dib tagay Columbus Ohio ayaa warbixintan ku eegaya inkastoo aan la hubin hay'adaha amniga ay wali baarayaan haddana durbadiiba markii la maqlay weerarka Cabdirasaaq Cali Cartan iyo inuu ka soo jeedo Soomaaliya waxa warbaahinta Mareykanku ay bilaabeen inay hadal hayaan suurtagalnimada lug argagixiso caalami ah ay ku yeelan karto weerarkan oo ay ku dhaawacmeen 11 qof isagayna uu toogtay askari booliisa qareenka matalaya qoyska Cabdirasaaq Cali Cartan Robert Fredericks ayaan weydiiyay hadii uu jiro tuhun ay qoyska ka qabaan in wiilkooda la xaq jireeyay they believed something
influence their son waxay aaminsiin inay jirto cid ama fikrad duufsato wiilkooda iyo walaalkooda waxayna doonayaan in arrintan ay ka gungaaraan waxay doonayaan inay xaqiijiyaan in cid kale to aysan dhimin xanuunka iyo murugada ay dareemayaan qoyska Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa u sheegay qareenka in markii ay Pakistan joogeen wiilkooda uusan ku lahayn saaxiibo badan waxa uu ii sheegay in marka kaliya ee ay ka shakiyeen ay ahayd markii uu soo dhigay internetka fariimihii ugu dambeeyay ee muujinayay inuu dareemayay inuu ka xumaa sida reer galbeedka ay ula macaamilaan muslimiinta sida uu sheegay qareenka Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa yimid magaalada Washington dhammaadkii bishii November gaar ahaan 24-kii isagoo isla maalintii xigtana ku noqday Columbus Fedrikus waxa uu sheegay in safarka oo gaabnaa oo dhacay iyadoo qoyskiisa aysan waxba ka ogeyn uu qoyska ka nixiyay oo ay shaki weyn ka qabaan He never left you know the central Ohio Haqqada ah inuu san waligii ka tugin hareeraha bartamaha Ohio ama Columbus tan iyo markii qoyskiisa uu soo guureen iyo safarkii Washington oo uu adeegsaday gaari gaboobay ayaa shaki weyn waxa uu ku dhaliyo qoyska waxaan rabnaa masaajidka fariin suuudi wada u baxdo dhinaca kale sheekh horseed nuux oo agaasimo ka ah masjidka abubakar sidiiq ee galbeedka magaalada columbus ayaa qaba in caruurta lagu xagjireeyo badankood iyagoo guryahooda jooga oo internetka loo soo maro sheekh horseed waxa uu ka hadlay waxa u nugleyn kara caruurta inay ku dhacaan gacanta kuwa baadiyeeya waxaa sidoo kale ay ku soo aadeen iyadoo caalamka maanta guud ahaan uu hareeyey aaladahan casriga ah ee wax laga daawado wax lagu dhageysto waxay noqotay marka in aan aragnay dhalinyaradii in runtii masaajidda aanay ku badnayn oo inta badan waxay rabaan inay dhageystaan iyo waxay rabaan inay daawadaan aaladaha ay ka daawadaan oo runtii marka qaarkood amnigooda xitaa khatar ku ah taas waxay keentay in marka dhalinyarada inta badan afkaarta gurracan ka dhaxasha aaladahan inay aad u bateen maxamed diini isna waa daaci dhalinyaro ah soomaali ah oo baraha bulshada iyo masaajidda ka wacdiya dadka waxaan weydiiyey waxa ay isaga la tahay sababta u nugleysa caruurta inay qaataan fikrado loo soo marsiiyo internetka caalamka islaamka aan iraahdo soomaali kaliya aan ku koobayba soomaalida taasun bay ka mid tahay dagaal qabow oo afkaareed oo xataa u dhexeeya dadka ducaadi iyo culammada ayaa ka socda taasa marka ay ku baabaeen oo waxa la yiraahdaa halkay maroodi isku dagaalaan cawska ku dhibqaba ma fahmaysa cawski waa dhalinyaradii marka waxaan aad uga xanuunsadaa marka marar fara badan oon is iraahdaa ilaa dagaalkaas qabow oo meelo kore ka socday dad waaweyn ay wadaan ilaa la damiyo culammadani waxay arkaysaa maalinin dhalinyaradani cafun waxay arkaysaa maalinin wanaagsan wax u sheega maalinta ku xigtana nin kale wax u sheega weerarka cabdirasaaq cali cartan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee gacan ka hadal wata ee uu ku lug yeesho qof soomaalida columbus ka tirsan maxamed colaad xasan v o a columbus ohio magaalada hargeysa ayaa waxaa ka socda mashruuc lagu dhisayo maktabad weyn oo buugaagta lagu akhristo lacagta ku baxaysa mashruucan ayaa qaarkeed waxaa laga soo aruuriyey dadka qurba joogta ah warbixintan waxaa amuurtaasi ku saabsan inoo haya wariyaha v o e da barkhad maxamuud kaariye rugta buugaagta qaranku waxa ololaheedu socday muddo 6 sano ah hase ahaatee dhismaheeda oo keliya ayaa socday muddo 2 sano ka badan waana mashruuc lagu dhisayo iska wax u qabso ama lacagta ku baxaysa inta ugu badan ay bixinayaan dadweynuhu guda iyo dibadba axmed daahir cilmi waxa uu mas-uul ka yahay dhismaha rugta buugaagta qaranka waxaana weydiiyey qorshahooda iyo ku talagalka mashruucan waa goob aan ugu talagalnay inay noqoto goob wax lagu akhristo taariikhda somalilan meel lagu kaydiyo in meel dhalinyarada jabriyadda somalilan ay ku soo hirtaan oo waxaan ugu talagalnay in waxyaalo badan walowaay muddo dheer soo socotay abaabulka iyo ololaha lacag ururinta mashruucani haddana sida uu axmed ii sheegay rugta buugaagta qaranka waxaa dhismaheeda ku baxaysa lacag qadarkeedu aada u badan yahay taas oo qayb ka mid ah ay iminka hayaan iminka waxaa ilaa hadda ku baxay iminka lacag ilaa 80,000 ama 85,000 oo dollar ayaa dadka dibaduhu ay soo ururiyeen sanadkii 2014-kii xukuumaddu waxay ku dareen lacag 75,000 sanadkii dhaweyd waxay ku dareen 116,000 oo dollar intaasaa ilaa hadda galaysa laakiin marka mashruuc oo dhan hadduu dhammaystirmo oo sideynu doonaynay oo lecture hall kale qalabayntiisii dabaqii
فيستوجيو سنة طبقة كوادا وإمك كان نور السن إمك جب جب ده كله وجران فلورك العق وكي كواد إلا العق هل مليونه أي كوكا عيسى وحدين الدور إنه مكتبة عصرية وأدون كله شنقات أنت دسمان الله بلعبين وحورا قرشوا هاي الله دسميت كجدي سن كان عصر سن دسمها وقت جاني الله وضو كاسو قاب كيسو يا كابورا يهرجيس عنك كتهاي حسات أحمد وان ويدية وحيس بدلي وحوك سببي لكن تا مركان ورجلين أنا أود إنه هاي أنا أود كرين وقت جانو بلونين أرنتي وحياتنا بلعبان تي لا ليه تدبوا وضو هي ذلك مرة قرا كبلامي ورئيس بدن لو كان هكذا نقلي أحمد داهر وحاو شاقين بوغاق لاشان يطبان كون او بوغاه يسو غارين حساتي اي ولي تاغن تاي باهي دا دا ميستيركا روكتا بوغاق تقارنكا سلامركان اللو باهن يهين لوو وده قنتدو سيدو لو دا ميستير الهاد اسمه يدا اي قلبين تيدا با inkastoo ay gudaha Soomaaliland ka jiraan maktabado oo xaqris oo ka jira gobolada isla markaana ay abaabuleen naadi akhris oo laga dhisay magaalooyinka Soomaaliland haddana tan waxay noqonaysaa maktabad guud oo gudahan ay wada leeyihiin dadka Soomaaliland ku dhaqan Barxad Maxamuud Kaariye Qubanaha VOA Hargeysa fanaanka Maxamed Macallow Nuur oo ku sugan Washington ayaa nagu soo booqday studio VOA Macallow ayaa sheegay in maktabadda weyn ee Kongreska ee Washington uga qayb galay shir dhinaca fanka iyo dhaqanka ku saabsan. Studiyaha ayuu imika nagu heliyaa Mr. Macallow ku soo dhawow VOA. Xuseen waad mahadsan tahay shirkaas aan ka qayb galay waxa waaye 2 sanoba mar un baa la qabtaa Kongreska oo barnaamij la soo bandhigayo hal saac oo loo tumayo qolada Kongreska. Marka alxamdulillaah sanadka 2017ka bisha July Soomaali ayaa la siiyay inaan ku soo bandhigno fankeena iyo hiddeena dhaqankeena oo Soomaaliyeed ah. Waa maxaad ku soo bandhigtay bandhigaas? Hadda aniga waxaan siiyay hadiyad ahaan buug oo qoray Professor Khalid Maco iyo Dr. Sharif Abbas oo ka hadlayo dhaqanka banaadiriga ama xeebaha dadka deggan iyo maxaa la baahan la dhaho Suwaad Xariir iyo Garbasaarkiis Ishaash Mambeylo oo ah dhaqanka reer banaadiriga qofka markii la guursanayo oo soo qaataan marka loor waxaan u qorsheeyay 2017 marka wadaha la gaarsiiyo marka aan soo gunimaad 4 fanaan ayaa la ogolaaday aniga shan ku aan keeno inaan kaga hadalno fankeena banaadiriga sida taariikhda Awes Geeto Dr. Rafi Bacow Awdiile Cali Maliixaan Sheikh Biyo Halaag maadaama taariikhda fanka banaadiriga uu dhumooyo yaa inaan fanki banaadiriga aan tusino bandhig aan ku soo dhigno iyo waxa ka soo qayb galaysa Khadiija Cabdullaahi Dareys oo ah gabadhii ugu horeysay Raadi Muqdisho ay ka haysto 1902 ayadoo laifa iyo fanaaniin kale waatay waxaad ka mid ahayd fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliya bal waxaad fikrad naga siisaa sideed u aragtaa fanka Soomaaliya xilligan fanka Soomaaliya xilligan waa fiican yahay haddii lagu daro ismaqal bas waatay dhinaca siyaasadda deenno eegno kulli siyaasadda Soomaaliya waa la socotaa waqti doorashada lagu jira sidee kuu muuqataa siyaasadda Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya Xuseeno anaga daa ku warar subaxii waxaad baqlay war doortii war aniga waxa igi yaabiyay degmadeeda uu dhashay Shingaari oo laba kursi filaneen ah halna la siiyay anaga oo halkii ku dagaalsan aadan dib aan xaafadda degdegdeen oo gobolkeena degdeen loo yahay loo codeeyo marka arintaas waxaan ka xusanaa saaxiibkayga Cumar Dhagey inuu fariin ku sameeyo waakaas adiyad badan maasantii macallo waa badan tahay Xuseen kaas waxa uu ahaa fanaanka Soomaaliyeed Maxamed Macallow Nuur oo nagu soo booqday laanta afka Soomaaliga ee VOA gaar ahaan studiyaha Washington saynisyahanada ku sugan Israa'il ayaa ku guuleystay inay sheebar ku baaraan lafa dib loo dhaliyay oo la gelinayo bukaanada uu ku dhaco cudurka lafaha baabiya warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA da Kevin Enoch unugyada lafaha waxaa lagu beeraa sheebarka dhexdiisa iyadoo laga soo qaato nodaha jirka qofka bukaanka ah kadibna waxaa lagu mudaa qofka bukaanka ee lafaha daamanku ay dhamaadeen muddo kadib ayaa unugyada noqdaan lafa cusub oo daamanku yeeshaan What we are announcing to the world is that waxaan dunida u sheegaynaa in guusha dhabta ah ee daraasadan xarunteena dib u beerista lafaha cusub ay awood u heshay inay lafa dib ugu beerto daamanka waxay ahayd guul 100% ah oo 11% bukaan dhamaantood waxaa loo sameeyay ilkahoodii
and all 11 patients got their dental implants. Hannaankan waxa sameeyay shirkadda reer Israel ee Bonus Bio Group. Qofka hannaankan hoggaanka ka ah ayaa sheegay in hannaankan uu yahay mid fudud oo dhaqso badan. Waxa walaxdan oo aad ka xigta aan ku shubnaa meesha dhaawaca ah 12 toddobaad kadibna waxaan aragnaa in laftii ay shaqeynayso, waxaan arki karnaa laf dhameystiran oo shaqeynaysa. Kooxda hawshan wada ayaa hadda tijaabadan ku sameynaya xayawaanka iyagu eegaya haddii hannaankan loo adeegsan karo iyo in kale lafaha dhaadheer sida kuwa gacmaha amaba lugta ee bini'aadamka. Tijaabadayadii hore waxay la xiriirtay lafaha daamanka, hadda waxaad tijaabin doonaa lafaha dhaadheer. Si aan arrintan u sameyno, waxaan sameynay daraasad ay xarunteennu ku samaysay xayawaanka, gaar ahaana idaha. Haddii aad shaqayso tijaabadani, waxay albaabada u furaysaa xilli cusub oo dadka loo gelin karo lafo si fudud loo sameeyey. Intaasina waxaa toddobaadkan ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA. Mar kastaba barnaamijkeennan waxaad ka heli kartaan websaytkeenna voasomali.com. Haddaba inta aynu toddobaadka dambe kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.